ومناسبة سوين لو سو أجاسمة ويكو قلن تبينيين أرضي وحكا برنيسي جامعة إمام المروازي كوا سيو دميستي كلية الشريعة يدعو دا إسلام كومان تلقو قبطي مقالة مقدشو وانا دفعدي لحادي كقلين بدشة جامعة كدوات بقول يكونتن أرضي سوجد له قبل يوي للأيا كقلن تبيه كلية الشريعة يدعو دا هل كصدني سديد كلنا كقلن تبيين معد كهوستجا جامعة سي إمام المروازي مسؤولين كتبسن لبضا قليل دولة الصومالية والدين معلمين علماء الدين إيه مرتي شرف كليه إياه كسو قيب قليل مناسبة دقنين تبينتا إياه بوغادين إياه بليه الدري دمان أرضي دمان تكاف لحدي وقهران وحا مداشا كهالي الدكتور بشير محمد محمود كاسو شرحي وحي سوق جيران أرضي دا كقلين بدشي جامعة إياه أهمية دا أي ليد هاي مناسبة دان إيمان تقالين جبيل إيسا وكوة جامعة يكون معهد كلا kuwa jaamacadu waxay ka soo baxeen laba kuliyadood kuliyadu daawo iyo kuliyadu shariica waxayna ka kooban yihiin 140 arday 54 waa wiilal 86 waa gabdho kuwa macadkuna waxay ka kooban yihiin 38 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho wiilashu waa 16 gabdhuhuna waxa waaye 22 ardada sidaas u sharafta badan ee maanta qalin jabinaysa waxaan la wadaagaynaa qalin jabintooda iyo xafladooda iyo farxadooda intaba sheekh maxamed macalin abshir iyo sheekh cali wajiis oo kamid ah culimada diinka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xildhibaan cali xaaji daahir iyo qaar kamid ah nabadoonadii ka soo qayb galay munaasabadan ayaa dhankooda bogaadin u diray dhamaan ardayda ka qalin jibisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacada Imam Al Marwazi jaamacadan waxay runtii anigu waagi aan ilmahayga gelinayay ugu horeysay baba waxaan ku dooranaya waxa kamid ahaa kala socnaanta gabdhaha iyo wiilasha la kala soocayo luqadda carabiga oo waxa weeyaan asaaska koobaad ee jaamacada laga baranayo oo duruusta lagu qaadanayo ah iyo ragga mashaayixda ah ee asaasay ee rag waaweyn oo miisaan ku leh bulshada dhexdeeda ah magaca ay qaadatay oo aad iyo aad u qiimo badan iyo meesha lagu asaasay oo asaaskeedu ka soo bilowday oo fikraddu ay ka timid oo ah madiinatu rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam ragga asaasana ay asalkooda halkaas ragga wax ku soo bartay ay yihiin sheekhaana doctorkeena Sheikh Abdul Qadir ugu horeeyo waxaan leeyahay ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idin saaro tulaabtana Allah inoo hagaajiyo kulligeena ilaahay subhanahu wa ta'ala dambigeena iyo dambi waalidkeen baa Allah dhaafo ardadan sharafta badan ee halkan ka qalin jabisay oo xafladan aan kulligeena ku maaratay ku faraxsanahay ka soo qayb galkeeda waxaan rabaa inaan dhowr kelimo ka kooban aan halkan ka diro aanu dheereenin kelimada koobaad waxa waaye markii markaan oo kaleeto la joogo dad culimo ah oo ka wada cilmi badan iyo arday sharciyiin ah oo shariicadii soo bartay oo ayagu ducaad ah wacdi badan loo baahna laakiin tawsiyaad iyo dardaaran ayaa la diraa dardaarankaas muhiima labadii sheekho horena waad ogeedano si aad u fiican bay dardaaran fiican u direen ayaga baan xoojinaya waxaa ka mid ahay odayaasha iyo waalideenta ka qayb gasha maanta shariicada islaamka qalin jabinta maanta ardada Soomaaliyeed ay ka qalin jabinayso waa farxad gooniya iyo waxay leeyihiin aan la soo koobi karin ayaan ugu faraxsanaa sidaa darteed hadda ardada maanta sidaa Soomaalidu ugu faraxsan tahay waxaa la rabaa inay waxna aqoontana sii wataan dadkana wax baraan markaskan iyo jaamacadan iyo mucallimiintan iyo dadkan bulshada Soomaaliyeed dacwada iyo diinka iyo khayrka dhex keenay oo fimaartan iyo khayrkan beeray waa mahad celinaynaa خد الله يوافقين لنا هاي سوت واحد والد كان كمد هانو والد أنا هاي وحبرشة أنا هلا يجور دتك كور قبانا هاي وأنا حلقة مسجد هلا فريستو ama qalin booga taa qaata waxa la qorqoro oo hadda hadii la yiraahdo waxa la isku la soo baxo dan gadaal oo laabto inaan waxa la soo baxaa suuragala marka macallimiintan iyo dadka juudigan dhiibay waa ku shukrinayna bulshada ayay waxay u sameeyeen wax wanaag badan nin walba hena bulshada waxa buu dhex keenay taariikhda iyo mustaqbalka intaan qabriga la gelina waa la sheegi doonaa hablaha iyad madaayin la markii u badnaa qaateen oo de markii uu yiri inankii sheegayay 86 ayaa hablaha jaamacadu noqday halkii inamadu ay 30 ka noqdeen de wala mar runtii la yaab leh oo u baahan in hoos loo fiiriyo ilaahay baa mahadda iskale subhanahu jalla wa ala inay jaamacadu warimaha wadankeena ka taagan ee muqadaraadku badan yahay maandooriyuhu badan yahay maxaa la yiraahdaa ilhaadka iyo cilmaaniyada iyo masaabka nagu soo badanaya ina dhabarka u dhigataan oo ragaysiya habla geesiya soo saartaan oo diinta ilaahan cidna uga gaban arintaas aan u baahan insha Allah taala Soomaalidu iyagoon jaamacada ka bixin iyo geesiyiin diinta ku ahaayeen oo diinta ku dhiiranayeen dadku jaamacad ka baxaan waxaan u maleynayaa inaan cidba ka liqeyn gabagabadii waxaa munaasabada soo xiray gudoomiyaha jaamacada Imam Al Marwazi Dr. Cabdiqadar Xuseen Dhuxulow iyo wasiir dawlaha awqaafta yaarimaha diinta Abukar Jeylaan Sheekh waxaan u istaago kaliya in aan soo dhaweeyo wasiir dawlaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xuduurka sharafta badan u mahad celiyo aniga oo ku hadlayo magaca bahda jaamacada Marwazi kana raali gariyo wixii gaabis ah ama qalad ah wixii qalad ah wuxuu nooga dhacay farxad aan faraxsanahay oo aan ku faraxsanahay xafladan quruxda badan iyo wajiyadan barakeysan idanka Ilaahay inala joogo marka wixii aan galno qalada farxada naga keentay kas naga ma ahayn qof meelo mudneen la fariisiyay magaciisa in lagu dhawaaqo oo la sharfeeyo la sharfin dhamaan ka raali ahaad haddana waxaan soo dhaweeyaa wasiirka fa marhaban bikum maali alwasiir ma kan aniga maanta emotional ka dhigay runta xaqiiqada ma gaashay شعورتي أدب وكعصن تاي سمعته وحوجي إذا قبل بدن أيه اليوم مجورتي قبله إني نقدان كوي كله هذا إني كقرب قلان برتان شراب الإسلام أنا يقولي ما ينورتي يعني كاي إني قبل أكو بدن ما أنت نفرح ذي تاي قبله إني هروس عدان وقوليش إنه حلاه هاي وادين بقالين هيا كده إذا قبلها وغلف ليركي لفلبركي بلشة دواي أنا كأنه حامسؤول نقصار إن أنا كوزارة أهم أنا جا وانقلب تاجنا وانقلب تاجنا هاي جامعة دان صوص عريس جامعة دان جامعة كلمة ورشدوها ورشدنا وحنكشقينا إن جيل كذنبه إسي ودان سيد إمامي ده رسول الدين أنا جا نقلب كنا تاجنا هاي waxaa madasha sidoo kale awaal marino lagu guddoonsiiyay ardayda jaamacadaasi kuwaasi oo ku mutaystay أقول يسدو كلام شحوناك أيان نور حرسي شبل تيفي مقدشو